waxa uu ahaa kulan si weyn lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Xarar Dheere Maxamed Yuusuf Kulmiye kaasi oo hormuud u ahaa dib u xurinta degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudugga kulankan soo dhaweynta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya dhalinyaro aqoonyahanno wax garad ah haween iyo qaybaha bulshada kuwaasi oo aran u kala harin soo dhaweynta gudoomiyaha oo soo gaaray dhawaan magaalada Muqdisho dhammaan dadkii ka hadlay kulanka ayaa qiray waxqabadka gudoomiye Maxamed Yuusuf iyo halgankiisii dib u xurinta Xarar Dheere halkaasi oo lagu fashiliyay dhowr weerar oo Al-Shabaab ay doonayeen in dib ay ugu qabsadaan magaalada xeebeedka Xarar Dheere waxaan ku dardaarmaynaa kulligeen in aan sidaan isugu duubanay isugu duubnaano halgankeenu uusan naga naqusin aan sii wadano isgarab istaagno gudoomiyahana aan ku taageerno si kale laaba intaan taageerina ka badan waa nin u bareeray inuu asagu habeen iyo maalin uu dhex taagnaado ciidanka furunta hore taagnaado annagoo ku dhiganoole war gudoomiye adiga barnaamijkan shaqadaadii maahan diiday inuu ragga askariga ah oo meel kula dhinto go'aansaday waaye marka ilaahay subxaana qaadirahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadeenu noo sii hayo si kasta oo lagu mahadceliyo gudoomiyaha waxa uu mudan yahay in ka sii badan waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso shuhadada ku shahiiday dadaalkii lagu xurinayay jihaadkii lagu xurinayay degmada Xarar Dheere iyagana waxay naga mudan yihiin inaan niyadda ku hayno inaan xusno inaan ka warhayno inaan u duceyno ehelkooda iyo qoysaskooda iyo caruurtooda inaan la soconno xaaladooda aana ka warhayno waxaa si gaar ah u mahadcelinayaa dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada isu xilqaamay inay caruurtan shuhadada ku shahiiday degmada Xarar Dheere caruurtooda inay si gaar ugu warhayaan gudoomiyaha soo dhaweynta xamar lagu soo dhaweeyey waa mudan yahay iyo wax ka badan shaqada uu gacanta ku hayana waa shaqo culus haddii arrimaha milatariga xataa uu ka soo laabto waxaa laga rabaa meeshaas inuu ka dhigo degmo nabdoon oo maamul ka jiro oo horumarsan oo si fiican u dhisantay inuu noqdo laga rabo mas-uuliyiintiisa ka gudoomiye degmo ahaan dagaal ma aha laakiin hadda dagaal duruufa ku kalliftay shaqadiisa ma aha dagaal halgan cidigo horeysa ku waayey waay inkastoo ay joogaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed dadkii deegaanka oo is abaabulay oo isaguna uu gudoomiye u yahay marka horta dadka deegaanka guud ahaan ee ku nool degmada waa inaan bogaadina halgankay ku jiraan si guud markaanu dadka la hadlayno gobonnimaanu ku faano guul baanu ku faano geesinnimaanu ku faadno waxqabadkiina had welina waxbaa dhiman oo weli waxbaa dhiman dalka waxaa la rabaa in la wada gacan mariyo balse wax wanaagsan baad qabateen wax aad loogu faani karo ayaad qabateen insha allahu inta dhimanna waa lagu dari doonaa insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan si fiican ugu mahadceliyo gudoomiyeyga gudoomiye Maxamed Yuusuf Kulmiye oo dabcan si fiican uga qayb qaatay halganka guuleystay ee magaalada Xarar Dheere waxaan dareemayaa reer Xarar Dheere inay muujiyeen astaan aysan muujin deegaanada la xoreeyey hadday tahay kuwii hore loo xoreeyey iyo hadday tahay kuwii hadda la xoreeyeyba waxaan aada ugu farxay dabcan markaan arkay in ay xusuusteen oo ay xuseen dadkii u halgamay oo u dhintay xoreynta Xarar Dheere oo uu ka mid yahay taliyasuul nuugay Allaah naxariistee markaan arkay sida ay u xuseen oo ay ugu xasuusteen oo ay ugu magac dareen iskuulkii Xarar Dheere dabcan waxay noqotay wax loo riyaaqo oo ah reer Xarar Dheere inay yihiin dad amaan la gashan karo amaankoodiina la gashtana gudi kara deegaankaagu wuxuu sheegaa jiritaankaaga identitygaagu wuxuu sheegaa meeshaad rabta tag Australia tag Maraykan tag Ingiriis tag waxaad
waxaad hub ma huri doontid xaradheere huri doontid ma huri doontid burdi rogo ma huri doontid ris ma huri doontid tawakkal ma huri doontid sheego ma huri doontid dirixsay ma huri doontid amaara ma huri doontid caad ma huri doontid ceel qaboobe ma huri doontid dabagala walaalow soo noqo halganka ka qayb qaado meeshaad rabto tagto maalin maalmaha ka mid a deegaankaaga ku soo baha doontaa waxaad sharaf ku leedahay deegaankaaga waxaad deegaankaaga jiritaankaagu sheegaa haddii aadan deegaankaaga aad dayacdo oosan xor ku ahayn macnaheedu waxay tahay ma jirtid gudoomiyaha degmada xarardheere oo ka hadlay gabagabada kulanka lagu soo dhaweynayey ayaa u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada ee sida weyn ugu soo dhaweeyey magaalada muqdisho isaga oo ka sheekeeyey halgankii ay ku gaareen xarardheere iyo sida ay ugu faraa adeegeen iyo muhiimadda xarardheere ay u leedahay bulshada halkaasi ku nool. runtii waxaan si gaar ah ugu sii mahadcelinayaa dhallinyaradan xafladdan quruxda badan nosoagaasintay caawey iyagana si khaas ayaan ugu mahadcelinayaa. waxaan si khaas haddana ugu sii mahadcelinayaa reer xarardheere oo dhammaan runtii kaalin xogle ka qaatay xoreynta degmada xarardheere, la-aantoodna runtii aysna xoreysnaateen degmadan xarardheere. xarardheere runtii inta diblomati oo gacanna cadow maaragtay kula dagaalamaynay gacanna aan ku horumarinaynay waxaa noo dhismay sadig dabal ah oo xarardheere oo safar u lahayn. waxaa dayactir noogu socdaa meeshii la oran jiray orientationka ama community center. waxaa dayactir hadda ku socdaa xafiisyadii dowladda hoose ay ku shaqayn lahayd. waxaan magaalada aad u malaysaa kor markaa kasoo socotay inaad joogto istanbul. Zakaria Ahmed Muuse, TV ga Shabeelle, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.